Soomaali waxay doonta dacwada way soconaysaa idhi doonta oo anagu maxkamadaan ku qaraacnaa Kenyaanka waxay barteen Soomaalida sida loola xajoodo wakii TikTok wax laga isticmaala Kenya waxay rabeen ragga hore MOU ga saxo kalanta inay u bixiyaan xogga laaluusha ama qorshe kale ayaa jira oo ah maxkamadda hal lagay kiiska oo dadka aan tusin dal sameyno kadibna maxkamadda ha soo laasho ama ha noo xukunto laakiin aniga waxaan comment fiican ka bixi karaa Britto markan arko ayaan comment ka bixi karaa say wax u socdaan halkali aan la yaabana waxa weey maanta oo dhan looyarada iyo xeerariyaha guud ee Kenya markuu hadlayay wuxuu un maanta oo dhan lagu soo celiyay MOU ga agreement iga heshiiska isaxeen Umar Cabdirashiid iyo Shariif Sheikh Ahmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dimbig inta la eeg dadka qaranka Soomaaliya ka galay hadii maanta la weydiiyo loo tago la yiraahdo dalka qaranka dimbig ka gasheen waxay ku leeyihiin anagu waxaan innocent dib bilaabayaal aan dimbig gelin waxa kaliya meesha iga muuqata asay ahayd laakiin waxa as leeyahay in meeshan la keenay dacwada bad Soomaaliya waa arrin weyn oo aan sahlayn waxa lagu laga wululi karno waxay tahay hadii Kenya loo xukun bada abiil malah waa gartay shacabka Soomaaliyeed maanta waa ka dhursugayaan dhageysiga kal dacweedka ay soo gudbinayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya maxaa u haboon inay ficilka ugu horeeya ay qaadaan inay mudaharaadaan inay shacabka inay soo baxaan weeyo qof hadii wax ka baqan yihiin haday baadi ka maqan tahay ama waxa laga dhacay ama waxa shatiga u murug galo waa inaad dareenku muujisaa marka waxa lagu baahan shacabku waxa weeye warhurdada ka baxo marka qabiilka laga hadlayo maamul goboleed soo baxdaane hadda dan qaran laga hadlayo soo baxan leena shacabku waa la soo baxaa simple waa gartay waad u jeedaa waxa la joohan tuna xarunta boqortooyada dalka holan ee ha maanta dadkii Soomaaliyeed ma joogna aad u yaraayo ha xarunta soo wasdo arinta waxa soo baxay anagoo aan ahayn dad diyaarsan marka horeba inaan ahayn dad diyaarsan hadii maanta laga hadli lahayd reero la dhameeyay hadii laga hadli lahayd Puntland ah ee Soomaaliland hadii la dhili lahayd Galmudug meesha wala soo buuxin lahaa laakiin waxa laga hadlayaa waxa weeye micnaha wixii faasin qaran wuxuu yahay macnaha marka dadkeena waxaan lagu yeel xogay fahamka dhinaca wadaniyada ee anaga marka Soomaaliya Soomaaliye ee la yiraahdo lama soo wada baxay laakiin marka ayaa reer hebelay wala soo wada baxaya marka waxa la leeyahay maanta yaa Soomaaliye come out sideed iyo labaatanka bishan ayay ahayd markay gudbisay dacwadan gal dacweedka Soomaaliya waxayna Kenya ay arintaas reject ka bixisay ama ay diidma ka bixisay inaysan arintaas maxkamadda adduunka inaysan xaq u lahayn markii ay dawladda Soomaaliya ay gudbisay dacwadan isla dawladda Soomaaliya ayaa waxay sameeyeen oo qaramada midoobay u direen heshiis ah in la isfahmay ama la isafgartay arintaas bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhawr jabeeyay ku ahayn runtii dhabarshabay ku tahay waxa dhici kartaa in markii heshiiska mataqana dacwada la soo gudbiyay kadib wadanka ay dib loo fariistaa dhici karto laakiin aniga aan barta u deyna baasha barta aan qiimeyn looyarada ay wataan iyo qodobada meesha ka jeedan bari u deynaa.